hadda background keenu select garaynana u fiirso background kan dooranay hadda qofkii background kiisi waa xiran yahay ama dhirtiisi fiican looma arkayo laakiin cagaarkiiga waa la arkayaa oo cagaarkeeda in la arkaa waa muhiim بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونبض وديال كسو دوادا كنالك إسلامي تكنولوجي مقاعي وعب سلام أبو بكر إن شاء الله تعالى وحن سيوادي دونا عشرة دي تحاناها أما مقالة تحاناها أها إنو كجا هداني أبليكيشن كالله يقانو بيكس آرتي وأبليكيشن بيكس آرتي الله يقانو وأبليكيشن وشغاية سيدا فوتوشوب كوكالي أما إليستريتر كوكالي إنت بدانا وحا لغوها بيا سورانتا iyo waxyaabo la midka xataa muuqaalada waa lagu habeeyaa marmarka qaar kood sida awgeed application insha Allah ta'ala tutorialkiisa waxaynu ka soo dhignay 3 casharo hore hadad casharada hore xiiseynayso insha Allah ta'ala waxaad booqan doontaa halkan oo commentiga ah ayaad booqan doontaa hadad applicationka xiiseynayso insha Allah ta'ala linkiga ugu horeeya Telegramka kala digi doontaa sidoo kale hadad muuqaaladii hore xiiseynayso halkan read more ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa insha Allah ta'ala commentiga ugu horeeya isla markaasna halkan marka aad furto waxaad heli doontaa dhammaan casharadii hore aynu soo marnay waxaan rajaynayaa si fiican insha Allah ta'ala ay fahanteen sida awgeed waxaynu ku noqon doonaa application-kan insha Allah ta'ala okay markaan dib ugu soo noqonay shaashadeena application-kan insha Allah ta'ala maanta casharka waxaan ku soo qaadan doonaa qaabka background-ka loogu sameeyo blur qofka aan blur-ka fahansanin insha Allah ta'ala waxa uu fahmi doonaa marka insha Allah ta'ala ka shaqeeyno laakiin marka ugu horeysa application-kan furi doonaa insha Allah ta'ala application-ka Bix Art baan furi doonaa okay application-ka markaan soo furno kadib waxaan ku dhufan doonaa halkan calaamada wadarta ama calaamada isku geynta ee halkan ka soo baxaysa aynu insha Allah ta'ala ku dhufan doonaa kadib markaan halka ku dhufano isla markaasna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay photo edit ama edit photo halka ku qoran tahay haddii shaashadan ay ku soo bixi weydo waxaad u baahan tahay inaad muuqaaladii hore soo daawato waayo wax laga yaabaa inuu isfahmi weyno haddii shaashadan ay ku soo bixi weydo sidoo kale haddii aad muuqaaladii hore ka caajisto waxaad raadin doontaa meel ay ku qoran tahay photo edit ayad insha Allah ta'ala ku dhufan doontaa ama edit photo kadibna si toos ayuu ku geyn doonaa gallery-gaaga imika gallery-ga ayuu si toos u geeyay hal sawir baynu ku sameyn doonaa background blur ama blur-ka qaybaha part body-ga ku sameyn doonaa qaybaha kale jirka ku sameyn karnaa marka blur-ku wuxuu yahay insha Allah ta'ala fahmi doontaa sida awgeed waxaan ku soo dari doonaa hal sawir insha Allah ta'ala halka sawir baynu taabanaynaa kadib markaan taabano waxa uu noo imanayaa shaashadan ay noo soo baxaysa iyo sawirkii bay noo soo baxaya sawirku waxa weeyaan waad arkaysaa sawirka kadibna waxa weeyaan blur hadaad maqasho background-kaas ayaynu khafiifinana inana background-kaas si fiican loo arag ayaynu insha Allah ta'ala dadka tusi doonaa marka aad weydiiso maxay faa'iidada ku jirtaa background-kaaga inaan si toos ah loo arag waxyaabaha yaala ama xogaa inuu yar daciifino ama yar laciifino waxa weeye waxyaabo badan baa ku jira tusaale ahaan background-kaaga waxa laga yaabaa inuu very attractive yahay oo waxyo fara badan roses fara badan waxyaabo aad very attractive ay yaalaan baa laga yaabaa isla markaasna qofku halka adiga sawirkaaga ku mashquul ama si fiican sawirkaaga u muuqan lahaa waxa runaantii daciifinaya sawirkaaga waxyaabaha dambe dadku ku mashquulayaan ka dambeeya hadii tusaale ahaan waxyaabaha aanad jeclaysan ka dambeeyaan ama dad aan diyaar u ahayn sawir galaan oo meesha iska socdo oo kale waxyaabo la mid ah ama meel aan nidaamsanayn aad joogto ina waxyaabihii ka dambeeyay la akhrisan kari waayo faa'iidooyin fara badan baa ku jira marka insha Allah ta'ala waynu arki doonaa laakiin halkan insha Allah ta'ala ku dhufan doonaa si aynu blur-ka aynu ugu sameeyno halkaas ay ku qoran tahay tools aynu ku dhufan doonaa kadibna waxaan ku soo dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay ama title shift halka ku qoran tahay oo blur-ka calaamada blur-ka ay saaran tahay ama calaamada ukunta u eg ay saaran tahay insha Allah ta'ala ku dhufan doontaa kadibna qaabkaas ayuu noqon doonaa oo marka ku dhufatay ugu horeysa blur-ka wuxuu ka saarayaa intaas sare iyo intaa hoose ayuu ka saarayaa laakiin waan ka tageynaa waxaanu dooranaynaa option-ka kale ku xiga option-kaas hoosta kaas baynu ku dhufanaynaa insha Allah option-kaas ku dhufanaa insha Allah ku qoran tahay radial option-ka radial ku qoran tahay markaan ku dhufano kadibna waxaad arkaysaa in blur-kii uu ilaa imika sawirkeeni uu si xun ka dhigay kadibna qofka wajigiisa intaas sare aan la arkin intaas wixii uu la arkayo laakiin wixii korneyaasha ka xiga aan la arkin sida awgeed waxaan rabnaa inaynu background-ku kaliya xidhno qofkana la soo hadhno marka tricks baynu isticmaali doonaa ama khiyaamooyin yar baynu isticmaali doonaa sida kuu muuqata circle baa halkan ka samaysmay ama si toos hadaan kuugu muuqan halkan aan soo dhigo laba circle baa ka samaysmay circle wakaas circle kalena waka dash-ka ama dhibcaha yar isku xiriirsana labada circle baa samaysmay marka circle-ka yar baynu horta yareynana circle-kaas si aynu u yareyno waxa sameynaysaa gacantaada ayaad halkan kaga soo cadaadinaysaa saas oo kale isugu soo jiidaysaa circle-ka inta saa u qabato screen-ka mobile-kaaga saas imigaan u wado saan u sii yareynay waad arkaysaa baan insha Allah ta'ala rajeynaya haddaan arkayna insha Allah ta'ala waxaad sameyn doontaa practical waaniga sii yareeyay ilaa aan ka dhigo hair dot oo kale aan ka dhigo marka kadibna circle-ka kalena waxoogaa buu iga soo daba yaraaday kii dot-ka ahaa ama dhibcaha xiriirsan ahaa ama xariiqaha yaryar ee xiriirsan ahaa sida awgeed waxaan sameynayaa kana waxaan qaban doonaa halka waxa yaala laba yar oo waxa yaala isheeg bil oo kale ah
laba calaamadood ayaa yaala marka calaamadaas saa u qaban doontaa isagana waxaan ka dhigi doonaa radialka isagana la eegaysiin doonaa ama aad baan u yaraysiin doonaa sidoo kale waxaad xusuusataa centerka sawirka waa inaad dhigtaa centerka sawirka markaad dhigto dhammaan sawirkii oo dhan wuxuu noqday mid burura ama aan si fiican loo arkayn ama waxa saaran wax shucaac oo kale ah sida awgeed bururku waa 50% laakiin mar dhow dib ugu soo noqon doonaa bururka waxaan tegaynaa isheeg haddii la yiraahdo halkaas baan ku dhufanaynaa halkaas iskiisada ama calaamada yar iskiisada ay ku qoran tahay si aynu uga masaxno kadibna waxa inoo soo baxaya optionadana inoo soo baxaya halkan faraha badan leh oo u eeg optionadii shalay toole aynu isticmaalnay markan background-ka aynu jaraynay markastoo background ay isticmaalayso waxyaabo la mid ah waxyaabahana ku soo bixi doona ama marar badan baynu arki doontaa optionskan marka sida loo isticmaalay inaad ka dheregsantahay insha Allah taala waan rajeynaya marka hadda beersanka ma qarinayno haddii beersanka ku dhufanay waxa dhaca u fiirso adigu beersanka burur baa saarmaya ama qofka background-kiina caadi buu ahaanaya u fiirso background-ki waa la arkaya geedkii laakiin qofkii si fiican looma arkay marka hadda waxaynu rabnaa in background-ka aynu qarino sida awgeed halkan aynu riixaynaa qoraaladan ku qoran tahay qoraalada waxyaabo fara badan ku qoran tahay ilaa aynu gaadhno meesha ugu dambeysay ku qoran tahay background hadda background-ka aynu select garaynana u fiirso background-kan dooranay hadda qofkii background-kiisi waa xidhan yahay ama dhirtii si fiican looma arkay laakiin cagaarkiiga waa la arkayaa oo cagaarkeeda in la arkaa waa muhiim way qurux badan tahay laakiin haddana xoogaa baan yara daciifinaynaa sawirku si uu u soo muuqdo very attractive u noqdo ama sawirku uu u noqdo mid ishu si fiican uga buuxsanayso ishu si fiican u qabanayso sida awgeed sidoo kale intaanan mawduucan aanan ka bixin haddaad rabto tusaale ahaan sidaynu shalay oo kale soo aragnay halkan waxyaabaha faraha badan leh shalay halkan yaala waxa weeyaan isheeg waxa weeyaan haddaad xaggan u riixdo halkaas haddaad u riixdo beersanka waxa ku xiga face marka face ko kaliya bururku saarmi doonaa kaloot haddaad tiraahdo dharka kaliya saarmi doonaa sky haddaad tiraahdo haddii cirjiro shalay toole waynu soo aragnay cashirkii shalay toole soo daawo haddii marka head aad tiraahdo inta madaxuun buu saarmi doonaa sidoo kale haddaad xaggana u soconayso saacagana u socon kartaa weli haddaad tiraahdo hair timaho kaliya waa dadka timahoogu hair haddaad tiraahdo waa dadka timahoogu kaliya qaawan yihiin ama timahoogu haddii rag yahay oo kale ama gabar timaheega iska soo qaawisatay oo kale yani timaheega kale waa lagu qarin karaa laakiin muujiyada fara badan ma wacno marka haddaad qof tusaale ahaan wejigiisa aa rabtay inaan la arag wax daaban doontaa face ama wax daaban doontaa ama head ama madaxaad insha Allah taala taaban doontaa marka optionskan kale sida loo isticmaalo iyaga waynu kusoo noqon doonaa optionskan kale halkan yaala optionskan sida loo isticmaalo waynu kusoo noqon doonaa sida awgeed waxaanu ku dhufan doonaa halka calaamada tigtee sare halkaas aynu ku dhufan doonaa waxaan idin tusi doonaa qaabka loo yar daciifinayo hal mar baa taaban doontaa markaad taabato mar labaad taaban maysid calaamadaas marka waxaad samayn doontaa hoos halkan hoosead eegi doontaa u fiirso hoosta 50% bururka ku saaran yahay marka haddaad doonto waad yara dhimi kartaa aniga tusaale ahaan ma jeclina saas oo dhan usii wada xidho laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigo ilaa iyo dhowr iyo 20 inaan ka dhigo saas oo kale inuu ku qurux badan yahay hadda geedkii cagaarkiisana inuu geed yahay waa la garanaya laakiin geedku noocu yahay lama garanayo alaaba haddii dhex yaalyaaleen ama dad garab taagnaayeen dadka wejigooga lama aqoonsan karo yani faa'iidooyin fara badan baa ku jira marka sidaas awgeed wax samayn kartaa haddaad halkan tigarayso calaamadan oo aad safe garayn kartaa galerigaaga kugu dhacayaa kiyo saa u qurux badan sidaa u habaysan ayuu galerigaaga kugu dhacayaa laakiin waxa kale aan rabaa inaan ku tuso haddii dib ugu noqono halkan calaamada iskiisada aynu dib ugu noqono waxyaabo kale oo aan rabo inaan ku tuso waxay tahay yani burarka halkan waxaan soo dhaafnay tusaale ahaan hadiiba meelaha qaarkood ay masaxan yihiin ama burarku tusaale ahaan wejigoo kale ka soo fuulo intuu background-kii xidho meelaha qaar aan loo baahnayn imaado halkan iskiisadan iskaga masixi doontaa halkan iskiisadan hooste erase ay ku qoran tahay aad ku dhufan doontaa tusaale ahaan halkaas aan ku tijaabinay halkaas sidee u masaxantay halkaas marka ay waan ka noqonayaa tusaale ahaan meel qalada gacanta kaga dhacday halkan undo baad ku dhufanaysaa undo calaamadaas ba undo la yiraahdaa marka ku dhufato kadibna meesha caadi bay noqonaysaa haddaad mar labaad inaad soo celisaa rabtana redo baad ku dhufan doontaa u fiirso calaamadu si u shaqeynaya mar walba inaad fahantaa muhiim halkaas undo iyo redo marka dadka computerka waxoogaa ka garanaya way garanayaan sidoo kale meelaha qaarkood tusaale ahaan meelaha qaarkood hadday kaa masaxmaan aan redo yiraahdo meelaha qaarkood hadday kaa masaxmaan tusaale ahaan cafwan halkan oo kale tusaale ahaan dib aan gacanteedaba ku masaxo bartan ama eriyadaasba gacanteeda ku masaxo marka haddaad rabto inaad burarka aad dib ugu soo celiso meelahaas oo kale oo yani sidaas ay kaa noqoto markii ugu horeysayba waxaa samayn kartaa halkan restore ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa qalinkan aad dooran doontaa saasaad gacantaada ugu masixi kartaa okay saas ugu masixi kartaa sidoo kale meelaha qaarkood tusaale ahaan loo baahnayn tusaale ahaan halkan oo kale ka soo qaad wejigaygaas oo kale burur baan saaray hadda burur markaan saaro hadiiba tusaale ahaan aad erase u baahato inaad ka masaxdo halkan erase tumaad ku dhufan doontaa ama masax hadda sidii oo kale baad masixi kartaa saan masaxaya wejigeedii waana caadi ka dhigay hadda u fiirso saas mad masaxaysa inta soo dhaweysato adigoo background-kiina aan gaarayn tusaale ahaan background-kiina iyo
sawirka meesha u dhaxaysa inay meel ka banaanaato looma baahna waxaa loo baahan yahay backgroundku si fiican oo qurux badan uu xidhnaado marka sawiraan noocan oo kale inta badan waad aragtaa oo kamaradaha imika casriga ah ee la isticmaalo ayaa qofka u saamaxaya in ma garanaysaa marka ugu horeysa lagu qaaday sawirkaba inaad muxuu ahaye ay background blur ay ku sameeyaan haddii aad amarka adigu siiso marka laakiin dee haddaad telefoonkaaga iskaga qaaday telefoonada qaarkood way leeyihiin laakiin ka telefoonku aad uma fiicna waxyaaba fara badan sawirku kaa daciifinaya ama backgroundku kaa waalaya marka kan ayaa aad ugaga fiican boqolkiiba boqol intaan aaminsanahay sidoo kale sida waxyaabayn hore usoo aragnay waxaa kamid a halkaa shapekaasoo kale la isticmaali karaa shapekaasoo kale dee marka haddaad shape qayba shaybaha tusaale ahaan haddaad burur inaad rabta aad ku samayso ama bururka inaad ka qaado aad ku samayso labadanba shaybaka waa isticmaali kartaa qaabka shapeka loo isticmaalo horey nuu soo aragnay marka haddii aad fahmi weydana commentigaad igula wadaagi doontaa waxa kaloo jira wax loo yaqaana inference option kayre inference-ka waxaynu baran doonaa maalin kale amaba haddii aan imikaba raaciyo inference-ku waxa weeyaan marka taabato kii ka kuu selecti garaysan maahay ka kaluu noqonaya marka imika haddana mar labaad taabto waxaad imika waxa selecting waxa uu hadda waxa ma garanaysaa uu burarkii uu fuulay waxa weeyaan qofkii halka background-kan uu ka qaaday marka inference la yiraahdo waa cagsigeeda haddaan ku dhufto mar labaad cagsigii buu tegayaa kasoo horjeedkayga cagsiga opposite-kayga waa fahmaysaa waan malaynaya kulli toole waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahantay qaabka burarka uu u shaqeeyo kadib sawirkeena waan dhamaystiranay hadda waan iska export garayn karnaa ama gallery-gaan ku save garayn karnaa halka calaamada tigtaan ku dhufanaynaa hal mar kadibna opacity-gana suspense kaga deynaynaa kadibna mar kalena kusii dhufanaynaa u fiirso kadibna hadda waan save garayn karnaa halkan aynu ka save garayn karnaa ama halkan aynu ka save garayn karnaa halkan baan ka save garayno ugu sokaysa kadibna markaynu saa u taaban hadda waa save garaysmay already waa gallery ku save garaysay waxa sare kaaga soo qoraya sidoo kale haddaad rabto optionada inaad u save garayso svg iyo bng ama pdf inaad ka dhigto intaba waad u save garayn kartaa sidaa awgeed waad awoodaayo oo ku free laakiin haddii aad application kala degtay oo casharkii koowaad aad soo daawatay ayo waxan way kuu suurtageli doonaan laakiin haddaad applicationka meelo kala timid waxa laga yaabaa waxyaabahan aan ka hadlaya inaanay kuu suurtagelin ama haddaad application ka iibsatayna way kuu suurtageli karaan laakiin haddaanad iibsan oo aad la soo degtay uun yani applicationku wax optionadoo dhan kuma ogolaanayaan sida awgeed applicationka freega waxaad kala degi kartaa saan horeba usoo tilmaamay waxaad kala degi doontaa commentiga ugu horeeya insha allahu tacaala ama bartaan ku leenahay telegramka islamic technology haddii aad ifahmi weydo waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaaladii hore soo daawatay intaanad su-aal aniga i weydiin insha allah waan sii wadi doonaa tutorialka applicationka waxyaabo badan oo aad u qurux badan oo funny aan idin tusi doonaa insha allahu tacaala tan intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kala lamid ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh